kulankan oo diirada lagu saarayay dardargelinta amniga Puntland maalmaha ciidda ayaa waxa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda taliyasha ciidanka daraawishta iyo booliska maamulka gobolka Nugaal kan degmada Garoowe iyo saraakiil ka tirsan aqalka madaxtooyada Puntland ee Garoowe madaxweynaha xogeenka ahna ku simaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Ismaan Crash ayaa ugu horeyn warbixin ku saabsan xaaladda amniga ee Puntland ka dhageystay taliyasha ciidamada kala duwan ee ka qayb galay kulanka iyadoona intaas ka dib la isla gorfeeyay qaabka ay ciidanku ku wajahayaan amniga inta lagu guda jiro dabaaldegyada munaasabadda Ciid ul Fitriga oo looga diyaar garoobay Puntland iyo guud ahaan bagayiga muslimiinta Axmed Cilmi Ismaan Crash madaxweynaha xogeenka ahna ku simaha madaxweynaha Puntland ayaa ku amray ciidanka amniga inay laba jibaaraan hawlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga Puntland waxana intaas uu ku daray in xukuumadda ay ka go'an tahay tayeynta amniga guud ee Puntland kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli loo diyaar garoobayo bilashada bisha Soonfureed ayna Puntland la tacaalayso safmareenka COVID-19 oo dunida ku faafay sanadihii ugu dambeeyay qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato asharrad diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber